jabhadeed haysatay ee taliya u ahayd macalinkana aad u ahayd adigaad shaqsiyan ku wareejisay aniga maxamed kaahini baan ku wareejiyay calahayaa jabadii markaan ku wareejiyay nimanka howlgalladii ugu horreeyay aanu fulinay horta howlgallada waxaan ku fulin jirnay hub aan leenay kumaanaan fulin jirnay hubka reer baadiyaha qoryahooda ayaanu adeegsan jirnay oo inuu maydhanaha ninkaa cabdi maydhane oo deegaankiisu meesha ahaa qoryaanu uga soo guri jiray reer baadiyaha haday arbeedhe noqoto iyo haddii aakee noqotay labadaba iyo haddii siba noqotoba sibankan way haysteen reer baadiyuhu markaa waabay hubaysnaayen markuu araba hubkii dagaalkii ayay la hadheen dee iska hubaysnaayen marka qoryaha reer baadiyaha aan ku dagaal galnay gaadhigii ugu horreeyay aanu helana dowladdu hoose burcaal ahayd oo sabaax buu ahaa oo iska rog uu ahaa gaadhigii labaad inuu xigaana wuxuu ahaa cabdixakiin sumani baa noola yimi oo ka yimi baydhaba oo gaashaamaan ku soo dhoweynay 11 madfac baa loo riday soo dhoweyntiisii cabdixakiin sumani maxay isku keen dirayeen xabashadu iyo dowladdeenni yaa adigu ka faa'idaysanaya xaaladday ahayd